kulanti wanaagsan daawadayaal waa suldaanka TV ee kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay qodobadan qaybtan ku eegi doona waxa ugu waaweyn wasiirka gaashaandhiga xukuumadda Soomaaliya miya xilka laga qaadaya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaama maxuusa yahay dagaalkan soo rogaal celiyay oo hadda u muuqanaya inuu u dhaxeeyo wasiirka gaashaandhiga iyo taliyihii xoog la magacaabay General Odawa Yusuf Raag maxuu wasiir Jaama ugu hambalyay waayo una soo dhaweeyay تليها عصبة عيدا كحوج محوص أوجا قيب جل وحفلات دي حلك اللجولة وريجينا يي أكد عدد جدها مجالدة مقدش وحن كوجلة وذاك دونا مقال كان معلومات كل صابصا سبب توسير جامع يتلي أدواء ولي له الشيء سيرة هي هي قلاف كان أوهير كوجو حماك جاري وربحين كلا كل صابصا مر كان يا حلك لقى قاعد دونا أو بحد دونا وين يجد دونا ورخ كلام مقال كان كو يجد دونا وح أوجو وين محيين حبناها سيفيق أوجد بيي مدحونها الصومالي حسن شيخ محمود الدونا يحلك وكفر ليه رئيس الوزراء حكومة الصومالي أسد ديارة مية وكجرة حبناها أوجد بيي سيفيق وربحين كله إسبدل الدعي كرا أيان مقال كان كفر فاهي دونا سفير كدنمارك أو قري إنو قلي قلت وسير كأرمها الدبادنا لك والمي ونشيقي إن arintaasi uu raali gelin ka bixinay iyo xildhibaanada dir oo magaalada Muqdisho shir jiraad ku qabtay weerar xoogan ku qaaday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya dalbadan inuu Xasan Sheekh xilka ka qaado sababta kaliftay arintaas ayaan faahfaahin doonaa afartan qodob oo muhiimka ah ayaan muqaalkan ku soo koobaya daawadayaal shaar garaya oo gaarsiiya dadka Soomaaliyeed si ay kula taawadaan soo dhawaad wasiirka gaashaandhiga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaama ميا حلك لقى قاضية. إنك صهاد وصنجر والرسم يا كصاب صن إيه حلك قاضي سلقو صميناي. لكن دور الصوابات أيان إيجينا. الصورة قال كدقيقة إنه كبيح كرا ويصير كجارشان دقة صومالي. صار لص عطان مركي حلك لقى قاضي تلي عيدا كحوجة. إنك هذا الدبلوم جا عابي ودواء يوسف راجي. وححل هو يي حين صدق أرد حيسوي يصير كجارشان دقة. إيوه ودواء يوسف راجي حل جاس. oo u dhaxeeyay xilligaas oo dagaalka al-shabaab si arcarla uu ku socday ama si dardarla uu ku socday in wasiirka iyo taliyo isla jaan qaadi waayeen isla shaqeey waayeen ama raka soo baxay taliska xooga iyo midka wasaaradda gaashaandhiga ay ku jahwareeran ciidankii dagaalka ku jiray oo meelahi qaar lagu jibiyay kadib markii ama raka la duwan laga kala bixiyay dhowr dhinac oo markaas qilaafka uu ka dhaxay arintaas waxay sababtay in wasiirka gaashaandhiga uu soo jeediyo inuusan la shaqeyn karin ودواء يوسف راجي حل كان الله قاد مدحونه وقاطع طلاب داس أو حكومة دي أيام مركزي سوق قد بيه نلقو مجا عبى إبراهيم الشيخ محي الدين أو مركزي الله مجا عبى تليها عيدا كحوجة ذلك الصومالي ده بديت ده قال كل شباب نواه كذي فرميه هنا عيدا كوي كسر لابتين أرميه هنا وحى مركزي الله شرعي إن الله دقاتي وجود هم إنك صوت ده قال كل سوق قد به هكذا أو قالي haddana ciidanku way dadaalayeen oo meelaha qaar difaaciye ka xirteen inaysan ka soo bixin ayayna ka shaqeynayeen dabcan arrimaha siyaasada la dhaqaaji waayay oo iska hor yimaadeen madaxweynuhu waxa uu saaxiibadiisu ay soo hindiseen markaan indhaha dadka Soomaaliyeed lagu jeediyay dagaalka shabaab dibna loo magacaabo taliyo odawa isagu dagaalka uu hoggaamiyo arintaasna la dhaqan gelin arintaas waxa ka soo horjeestay sidaan igu xogta ku helay wasiirka gaashaandhiga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaama oo diiday in dib loo magacaabin Odawa Yusuf Raag isjiidjiid dheer kadib dhowr bilood oo arintaas la isku heystay ugu dambeyn waxa la go'aamiyay in dib loo magacaabo taliyaha ciidanka xoog oo dib loogu celiyo taliska General Odawa intaas kadib General Odawa xilkii waa la wareegay habeenka ka hor wasiirkuna waa joogay magaalada Muqdisho kama qayb gelin munaasabada xil wareejinta maadaama munaasabadaas ay ahayd mid muhiim ah wasiirkana laga rabay in taliyaha iyo isagu ay noqdaan fariya faraanti waxa ka qayb galay wasiirka dawladda wasaaradda gaashaandhiga Umar Cali Cabdi oo lagu sheegay inuu matalayay wasaaradda gaashaandhiga dadka Soomaaliyeed gees ila ka gees way u hambalyeen taliyo odawa oo way soo dhaweeyeen laakiin wasiirka gaashaandhiga Soomaaliya marnaba bogiisana kuma qorin afkiisana kama sheegin inuu soo dhaweeynayo taliska ciidanka xoogga ninka loo magacaabay cusub meeshaas waxa kaaga muuqanaya markaad si fiican u qiimeysid in Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaama wali dhuunto ay go'antahay oo ka arisan yahay in dib loo magacaabo General Odawa
qoraalkii hadda ugu dambeeyay bogiisa uu ku baahiyay wuxuu ugu hambalyay Cabdiraxmaan Cirro. Su'aashu waxay tahay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xooggu waa hal shaqo oo ku wajahan imkaaniyaadka ciidanka, dhismaha ciidanka, howlgelinta ciidanka iyo sidoo kale shuruucda ciidanka lagu maamulay in lagu diyaariyo wasaaradda. Inkastoo laba shaqo kale waaweyn ay yihiin, haddana taliska xooggu wuxuu hoos tagaa wasaaradda gaashaandhigga oo taliyaha xoogga wuxuu ka hoos shaqeeyaa wasiirka gaashaandhigga. Inkastoo wasaaraddana laga rabo yacni shuruucda ciidanka, dhaqaalaha ciidanka iyo imkaaniyaadka ciidanka inay ka shaqeyso, taliskana laga rabo howlgelinta iyo hogaaminta ciidamada oo laba shaqo waaweyn ay yihiin, haddana dhinaca kale marka laga fiiriyo hal shaqay isku noqonayaan. Labada nin ee taliska hogaaminaya iyo ninka wasaaradda hogaaminayana haddii wada shaqaynaysan ka dhexayn, waxaa dhacaysa sababtii markii hore xilka looga qaaday Odawaa Yuusuf Raagi. Sababtu ay tahay Soomaaliya la mid ma ahan dunida, waa waddan dagaal ku jira bilow ilaa dhammaad, dadkoodu ay wada taargad yihiin. Haddii aan la helin go'aanno midaysan oo laysla qaato iyo tallaabooyin wada jira oo lagu hogaamiyo arrimaha ciidamada, dhaqaalaha ciidamada, siyaasadda ciidamada iyo imkaaniyaadka guud ee hubka iyo sidoo kale saadka ciidankana, waxay ka dhigan tahay in beri ka maalin laba dhufees la kala xiri karo, laba amar la kala bixi karo, jidkii shalayna aysan waxba ka bedelayn haddii aan la helin isbeddel dhab oo nimankan aan la heshiisiin aba aan markaasi loo kala madax bannayn shaqada aba aan laga kala wadin wasaaradahan iyo sidoo kale taliska ay kala joogaan. Sidaas ayay qabaan dadka ku takhasusa arrimaha ciidamada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in dib loo soo magacaabo taliyaha xoogga Odawaa Yuusuf Raage isagoo aad ugu faraxsan yahay, waxaa muddo hor taagnaa dhowr bilooda in la magacaabo Odawaa wasiirka gaashaandhigga. Dad badan ayaa qaba inay suurtagal tahay haddii khilaafkan uu sii socdo in madaxweynuhu markan uu ku dhiiri doono in wasiir jaamac laga bedelo wasaaradda gaashaandhigga loona bedelo wasaarad kale, sidaasna ay noqoto wasaaraddaas mid markaasi nin la shaqaysan kara taliyaha cusub ee xoogga dib loo magacaabay oo looga maarmi waayey arrimaha ciidamada in markaasi iyadana la helo. Waana suurtagal siday muujinayaan wararka, warbixinada iyo xogaha hadda soo baxay. Waye qodobkaas waan ka gudbayaa, wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Dhinaca kale markaan eegno, dabcan khilaafkii Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya xal loo waayey oo xiisadu maalin walba maalinta ka dambaysa ay ka sii xumaanayso, axmedna geedka uu ka fuqi waayey, xasan iyo xamsena iyaguna geedka ay ka fuqi waayeen doorasho qofiicooda, waxaa la leeyahay waxaa jira xubno gudbiye siifiyo oo doonaya in loo magacaabo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Wararkeenii hore ayaan ku sheegnay in wasiirka amniga gudaha uu ku jiro dadka siifiga gudbiyey ee jeneraal Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo yiri aniga iyo Xamse isku keena daaya, aniga iyo Axmed isku keena daaya halay magacaabo xilka xukuumadda, talow muxuu samayn karaa? Waxaa sidoo kale leeyahay wasiirka arrimaha gudaha ayaa ku jira ninka lagu magacaabo Xildhibaan Cali Xoosh, dadka markaas iyagana ee ka mida dadka madaxweynaha kala hadlay in xilka xukuumadda la siiyo. Laakiin war cusub hadda soo kordha ayaa sheegaya ninka ugu horre inuu yahay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo maalmo ka hor loo magacaabay inuu noqdo taliyaha ciidanka booliiska, jeneraal Asad Cusmaan Cabdullaahi Asad Diyaano, inuu ka mid yahay dadka siifiga gudbiyey ee madaxweynaha Soomaaliya kala hadlay in xilka xukuumadda loo dhiibo, noqon doonana derbiga oo Xasan Sheekh iska xiji doono Puntland iyo Jubbaland labadaba. Madaxweyne Xasan Sheekh ayay hor yaalan shuruudahaas iyo siifiyadaas mid ku xula doono iyo haddii Xamse uu ka aala doono intaasba isagay ka godaa oo isagaa looga markaasi fadhiya tallaabada uu qaadanayo. Laakiin xilliga lagu jiro iyo xaaladda iyo go'aanada hor yaalla xukuumadda waxay u baahan yihiin isbeddel, sidaas ayay qabaan dadka dhaleela dowladda dhexe Soomaaliya. Sababtana waxay ku sheegeen in Xamse Barre iyo Xasan Sheekh ay dhaqaaji waayeen, weliba ay si qirya qirya ay markaasi maanta joogaan, ee qorshaha laba sano iyo bar lasoo dhiraandhirinayay oo muhiim ay tahay in la dhaqaajiyo ama isbeddel lagu sameeyo. Waana tallaabooyinka ugu waaweyn oo maanta hor yaalla madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Inkastoo dad badan ay qabaan in Xasan Sheekh uusan Xamse bedelin dhowr sababo daraadood, inuu yahay nin quyar socda, dabacsan oo markaasi afgaaban, inuu yahay nin Xasan la jaan qaadi kara, aragtidiisa qaada kara, una hoggaansami kara awaamiirtiisa oo aan ka hor imaan karin, inuu yahay nin markaasi wadaad ah oo lagu xanto inuu yahay dadka markaasi aan siyaasadda ugu jirin magac iyo mansab inay ka sameeyaan, iyo inuu daacad u yahay madaxweynaha.
وقضبضه وصحصن كل عيري كرن حمصبر أيان لي هاي سببها أيان أقوى وين سبب صد حدا يا جرتا أو حلك اللوجة قادي كره حمصبر وأنه حلك كين ويا دتك أو قيب سهان أقوى من تلكرسيا أقود أهم هذي معمول يهين إيه هذي مدن يال بارلبان يهين به ديدي لشقيين الدولة ده حال سمالي حلي بندي بدل أنا ويا صفتين كو جبل أنا ويا صفتين بدل أنا جبل أنا يا لك على صفتين حلك ينوح وقصة أروري حمسة إنه كل جزء كل نقضي أو قيب سجي لجان الشهور جستي أو قربه سي سياسة يا صاحب دي شيء جديد أرمهاس وأرمها الله نسبي كر إشبدل إنه ما كر لكن دي بنكفى فهيد دونا وحي قصة كر الدا وضيع دين عكلا سفير كدولة الدنمارك أفر ليا الصومالية نينك اللجوء مع عبا صانا أندرس أندرسن أيا صدق كله وهو جان سمي ويرتان كي وسرد أرمها دبده الصومالي وحو تجا وسرد أرمها دبده وحو أوج عن قاضي أو سلامي وسيرك قاشان ووسيرك رميها الدبدة وحنصي أفشار وبحيي رالي جرين وقهرين دنجرة والدنجرة هن أيار رالي جرين يعذر دار كبحيي هذا ومركز وقفي مدح بنان ده وده شركة دولة إيجابية ده الصومالية كده مركي أو تجاي مجال ده هرجيسة السوق كم ده كورمير ياش عالمي أي رميها دورشون كصومالي كورميري سفير كان وحوش رجاي إن دنمارك أي احترام يسمى النمضة iya madax banaanida Soomaaliya isla markaana hadalkaan uu ka jeediyay warbixin raali gelin buuxda uu ku sameeyay Denmark waxay ixtiraamaysaa midnimada dhuleed ee jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya oo ay ku jirto Soomaaliland ayuu ku yiri qoraal uu ku baahiyay bartiisa Twitterka danjire ee ninka lagu magacaabo Sona Andersen kadib kulan uu la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya sidoo kale wuxuu intaas ku daray in labada dawladood oo u dhaxeeyo markaas abaa uu ka dhaxay xiriir wanaagsan ayna ka wada shaqeynayaan arrimo dhowra oo ay ugu horeeyaan dawladiska Denmark iyo Soomaaliya waa laba dal oo ka dhaxay xiriir wanaagsan kana wada shaqeynaya arrimo badan oo ay ku jiraan dhismaha dawladnimada isbeddelka cimilada iyo nabadda amniga ayuu sidoo kale hadalkiisa si raaciye safiirka arintan ayaa dhalisay arag xoogan waxina Soomaaliland dhankeeda ay ka soo jawaabtay hadalka wasiir Axmed Macallifiqi iyadoo sheegtay in ay ka xuntahay horumarka ay gaareen reer Soomaaliland iyo doorashooyinka guuleystay oo ay ku qabsadeen gudaha gobolada Waqooyi ee Soomaaliland jarada arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa horay digniin ugu dirtay diblomaasiyinta qaar iyagoo sidoo kale uga digtay in ay ku xadgudbaan madaxbanaanida iyo wadajirka dowladeed ee Soomaaliya siyaasiyinta Soomaaliland ayaa sidoo kale ku dooday in wasiir Fiqi uu quuri waayay inuu hambalyeeyo guulaha ay gaareen reer Soomaaliland taas beddelkeedana markaas uu ku soo oogay kiis safiiradii tagay magaalada Hargeysa una tagay inay kormeeraan arrimaha doorashada siyaasiyiin kale oo u badan reer Qaatumo iyo reer Muqdisho ayaa dhankooda wasiir Fiqi ku amaanay doorka firfircoon ee diblomaasiyadeed iyo sida uu uga jawaabay xadgudubkii safiirkan uu ku sameeyay arrimaha Soomaaliya intaas kadib waxa saacada koor shir jiraa'id qabtay oo ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xildhibaanada magaca dir ku metela baarlamaanka Soomaaliya warmurtiyad ay si wada jir u soo saareen ayayna ku sheegeen in arintaas aysan u cuntameyn oo ay ka soo horjeedaan soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Axmed Macallin Fiqi hadalka wasiirka waxa uu ka duulaya aragti ku dhisan cadaawad iyo nacayb oo ku talinaysa burburka horumarka ay gaareen shacabka Soomaaliland haddaanu nahay xubnaha labada gole ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxaanu si adag ula xisaabtami doonaa wasiirka la aanbaday shaqadii uu qaranka u hayay wax bayaan maanta ay taariikhdu tahay 20ka bisha November 2024 xildhibaanada beesha dir ee labada gole baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxa ay ugu hambalyeenayaan dawladda Soomaaliland qabsoomidda doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda waxaanu qiraynaa in geedi socodka dimuqraadiyadeed ee Soomaaliland yahay mid taabagal ah isla markaana yahay waayo-aragnimo siyaasadeed oo faa'iido weyn ugu fadhiya ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan geeska Afrika waxaan si gaar ah u hambalyeynayaa madaxweynaha la doortay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi iyo madaxweyne ku xigeenkiisa waa qaar ka mid ah xildhibaanada gobolada Waqooyi oo shir jiraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya qaybtan halkan ayaan ku soo gabagabeynayaa daawadayaal nabadgelyo